maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada muqdisho ka dhacayay shirar isdaba joog ah, kuwaasi oo looga hadlayay maqaamka magaalada muqdisho. Shirarkan ayaa waxaa waday odayaasha dhaqanka beelaha hawiye, kuwaasi oo u taagnaa xuquuqda gobolkan iyo banaadir, waxaana maanta magaalada muqdisho ku qabsoomay kulankii ugu ballaarnaa oo looga hadlo masiirka magaalada muqdisho. odayaasha ayaa cod dheer waxa ay ku sheegeen in haddii taladooda ay dhagaha ka furaystaan madaxda ugu sarraysa dalka, in muqdisho ay ka dhici doonaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu dalban doono maqaamka magaalada muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii maanta ka hadlay munaasabaddaasi. arrintaani saad ogtiinba waa arrin muhiima. intii ay jirtay dowlad goboleedyada ama waxa la kala leeyahay oo la yidhaah federaalisimka, annagu afkeenu waa furaay. waxaan ku qaylaynana waxay ahaayeen xamar inuu yeesho dowlad goboleed oo dadka degano ay helaan xuquuqda ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya, sidii dowlad goboleedyada kaleba ay u jiraan. arrintaasu wadaadda ka horreeya ma suuragelin. sababteeda dadka wax gartaahi waa og yahay, xamar waa caasimadii dalka. dowladda dhexe ee federaalka ah oo saldhigeedu muqdisho yahay, dadka maanta halkaan isugu yimid mucaarad kuma aha. gobolka banaadir maamulka yaroo ka jira oo adeega ah oo guddoomiye u horreeyana mucaarad kuma aha. waxaa gogosha loo dhigay xaquuq dadkan uu leeyahay oo maqan. sidaad wada ogtihiin, Soomaaliya federaal ma dooran, waanakoraanalooga keenay. aniga waxaan isleeyahay burburkii Soomaaliya ku dhacay ayaa looga faa'iidaystay in Soomaaliya qaadato oy jeclaato oy wada go'aansatana waqtigii soo loogaaduu jiraa. laakiin hadda waxaa heshiis ugu yahay in federaal wax lagu qaybsado. marka meelo gaaroo ka aado ma naqaan. gobolkaana meeqaab waa la dhisa wuxuu ka mid noqon doonaa gobollada dhisan, laakiin waxay ku imaan kartaa inaan annaga isaamino qofka annaga gogosha noo dhigay aanan ka daba qaylin, dadkana matalaaya aanan ka daba qaylin, aan dhaano annaga raalli ugu ah qofkaas wuxuu sheegay aan garab istaagno. maanta Soomaaliya waa ka harnay. marka dowladda federaalka oo farmaajo madaxweyne ka yahay haweenkii la doortay, waa ogtihiin gobolka banaadir dadka banaanbaxay dadaa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen, caruurna ilaa hadda la la'yahay. marka madaxweyne ballantii aa qaaday fuli. gobolka banaadir oo laga hadlayaa ma ahan midkan la sheegay oo gaaska ah oo deegaanka xukuma, ma ahan kii dowladnimada oo gobollada dhismay la tabtamilaya ama la jaraajigaray lahay weeye midka laga hadlaya sidaan u qaatay anu. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.